madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo maanta magaalada Hargeysa loogu sameeyay Rabbi naxariistii Jannaha ka waraabiyay marxuum Axmed Yaasiin Haaji Cabdillaahi Abu Site oo ka mid ahaa dadka magaca weyn ku lahaa geyiga Soomaaliland iyo guud ahaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa marxuumka Ilaahay uga baryay in naxariistii janno uu ka waraabiyo eheladii qaraabadii shacabiga Soomaaliland in uu samiriyo iimaan saadiqa uu ka siiyo madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka waramay shakhsiyaddii marxuumka isla markaasina ku sifeeyay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka magaca iyo miisaankaba ku leh Soomaaliland iyo guud ahaanba bulshada Soomaalida ta waxaan joognaa aaskii Axmed Haaji Cabdillaahi ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu marxuumka u naxariisto ilaahay isaga naxariistana ka waraabiyo ilaahay cadaabta qabriga ha dhaafiyo intii hore muslimiinta ka horreysay allah u naxariisto innagana allah inoo daba naxariisto waxaanu tacsuud dirnaa dhammaan qoyska reer Haaji Cabdillaahi maxamed daawiina waa joogaa way dhan yihiin waa raas ballaaran dhammaantood tacsiyad baanu dirnaa iyaga iyo qoysaskoodiiba dadka intay is yaqaana waa ka tacsiyadeen ilaah reer Abu Site waa caa'ilad Soomaaliga intii ku hadasho dhammi taqaano oo ah caa'iladaha loogu ixtiraamka badayay isna odayaashu ka odayaashoodu ahaa naf walba mowdka way arki doontaa oo waa la dhiman doonaa inagana waa ka daba tagaynaa ilaahay dembigooda intii dhibaatada ilaahay ha u naxariisto inagana ha inooga daba naxariisto reer Abu Site ilaahay halkiisa cawl khayr qaba ha u soo dhigo ummadda Soomaaliyeedna waa kaba tacsadeynaya waxaa kale oo aaska marxuumka ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa aaska marxuumka hoggaanka xisbiyada mucaaridka waxgarad culimo awdiin iyo dadweyne aad u tiro badan oo dhammaantoodba jinaasada marxuumka ka soo qayb galay dhammaanba dadkii madashaasi ka hadlay ayaa si weyn uga warramay taariikhdii marxuumka iyaga oo dhammaantoodna rabbi uga baryay إن حريستي جنة ربي كورابيو إن لله وإنا إليه راجعون.